waku qalaynaa dheen maxay hayaan arwaa lagu qala halkaan wax kaaga aragnay adi markii dambe qalinkii waa li qalay koma ma sidii ku galay waxaan soo nabdaaday oo soo kacay anigoo mindhicirada iga maqan yihiin calooshi waa tan ilaa iga gargaar taas waa caloosheedii wixii ay ka bato halkaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adduunyada mar walba aad joogto waxaad arkaysaa wax kaa yaabiyo aada la yaabto markaasaas aan leeyahay weli ma aragtay ama ku fikirtay in qof iyo calooshiisa la kala wado oo haddana ma taqaanaa sida ayada ah uu ku nool yahay arrintani waxaa ku dhacday weliba si khaldan ee u dhacday hooyo soomaaliyeed oo ku nool cariga dalka Mareykanka. Waa dhibaato aada u weyn. Markii arintaasi aan maqlay ama mataqana aan arkay muuqaalkana aan aada aan uga damqaday xaqiiqatan. Hooyada iyadoo ka sheekeynayso qisada iyo sidii ku dhacday ayaa waxa ay tiri, kow, anigoo maalin joogo oo gurigay iska joogo wax dhiba aan qabin, yaa xoogaa xanuun yaan dareemay, kadibna waan baxay oo waxaan aaday isbitaal si aan u ogaado caafimaadkayga. Markii halkii aan tegay yaa markiiba waxaa la yiri emergency in mataqana isbitaalka lagu jiifiyo qaliin lagugu sameeyo wey. Anigu waxaan dhahay say wax u jiraan, waxaa lagu yiri maya xanuunka ku hayo waa aad buu mataqana u dhib badan yahay, waa waxbaa kugu jira, laazim in lagu qalo wey. Arrinta waa ka meermeeray, laakiin markii dambe waxay noqotay sidii ay sheegayeen oo qalliinkii baan sidii aan ku galay. Laakiinse dhowr beri kadiban waxaan soo miirsaday anigoo isbitaalka yaalo. Waayo markaas qalliinka lagu sameeyeyba ugu dambeysay miir. Way miir doolmatay. Kadib dhowr beri kadib bay soo miirsatay, laakiin ha miirsatay mahay la miirsatay. Wax xidma la yiraahdo ama deefshiid ma ku jiro. Waa laga bixiyey. Dhowr berin way kasoo wareegtay. Kadib markii aan dadkii aan weydiiyey dhakhaatiirtii aan irwarsay wax u jiraan, yaa waxaa lagu yiri waa lagugu khaldamay qof kale oo mataqaanay laga bixin rabay, yaa adiga mataqaanaa lagugu khalday, marka raalli aho. Laakiinse meesha markaas raalli aho ma taalo. Qofkan noloshiisi dhan waxay ku xirnayd way marka. Inkasta oo dalka Mareykanka la yiraahdo iyo wadamada hormarayba waxay mataqaana leeyihiin xuquuqa ee dadka bini'aadamka ee aadamaha ay leeyihiin, laakiin hase ahaatee dadka madowga ah wax xuquuq ah iyagasooda ma kulaha. Waa dareemi kartaa, waana qof kastana wuu garanayaa in mataqaana maalin kastaba shaarciyada mataqana lagu diray dadka madowga ah dhibaato loo geysto. Nin kasta waa ogyahay. Marka hooyadii Soomaaliyeed arrintii mataqaana ku dhacda sidii mataqaana ugu dhacday. Kadib waxay tiri waxaan dirsaday lawyer iyo dadkii meesha joogay, waxaan ku yiri warnimo yahow arintan iyada ah ee igu dhacday wax laga qabto. Laakiin isbitaalkii markii ay fahmeen in arintani lawyer ay gaartay oo ilaa iyo mataqaanay heer maxkamadeed arintii loo gudbinayo, yaa waxay dhaheen waraaqihii ay hayeenay bedeleen, waxay ka dhigeen inay kasoo saareen xinjire iyo wax lamid ah ina caafimaad qabto qof xanuunsan mataqaana uu yahaybo. Laakiin waxa ay sheegaysay waxa ka jirin. Iyagana waxaa ka hoos baxday waraaqi hore oo marka hore ay haysteen oo kiiskan uu ku dhacay in ay ka dhumeen oo aysan gacan aysan ku heynin. Xagee la aadi marka? Xagee la cirsan? Haddaad maxkamad tagtana mid cunsuri oo mataqaana cadaan baa mataqaana joogo. Haddii mataqaana isbitaalkan waa kan ku dulmiyo oo dhibkan ku geystay. Weliba waxay dhaheen dhibkan waxa uu ku dhacay iskaankii lagu marinayey ninkii soo sawiray, yaa mataqaana noo keena warqad khaldan oo ah in laga bixiyo mataqaana xiidmaha aad ka jiranta. Marka weliba waxaa lagu leeyahay dadka yaqaano qaliimaha caynkan oo kale dadka lagu khaldo intaba mataqaana waa Mareykanka uu ku badan yahay, aada mataqaana ugu badan yahay. Qof waxa arkaysaa lugta bidix mataqaana laga hayay oo laga jari rabay oo lugta midigeeda fiican mataqaana la jarayo. Qof waxaa arkaysaa mataqaana kelida mid fadhiisatay oo bidixda ah, tii hore fiicnaed mataqaana laga bixinay tii xumayd ma ogi ah. Way dhacaan laakiin ma badno, aad ooma badno.
لكن هذا هويدن أرنتن إياه ده متقنا وقعد عادي لكن وحا أي كذا البنيسة دتك الصوماليات ملك السويتشوغان إن إياه متقنا إياه عويان مركا هويدني وحا أي كنا شهاي وإيد كنت هاي دركا مراكنك جارهان منسودا مركا منسودا أن لين هاي منسودا سهاد أجن هاي وحا متقنا يتشوغو دت بدن لصو دورتي برا منتج ولي بحتى متقنا أقل كسرحتها وح كوجرت كبار إلهان إن أقل كوصلنا سوق إذا ضد دور سماله يا متقنا يجتو ولي متقنا قبل كأسيا كسوق لي مركا وإن ضد كاسي حتى يدو حق إيش يكتي إن لابد يكون إيشان التبانكي أنت إن أي قبضتك هذا لما مري لابد يكون لبعتين الكود لاتين لابد لجليو أنت عشان سرير أي سهرنت عروش يدنا بنان كاس أي تعلو إذا نسيرتنا أي سهرنت هاي هل كاس لما متقنا يلقى سينا يو موها een waan wax kan leeyahaydo een deefti ma taa kale laga siinayo marna gacantan kale ma taqana idana laga siinay waay jirka deef u baahan sama marka dhibaatadaas ma taqana hooyada yaa haysato wiilanka waxa tiri anigoo sariirteeda saaran baan iyaga laftooda ku hada soo galay xilibanada yaanu codayay halkan ma taqana anigu codayay kaarkay u maray laakiin ima isan iman marka waxay ka dalbatay in muxuu ahaa gabadha ilhaan iyo dadka kale ma taqaan laga soo doortay halka iyaga in ay maamadaasi u istaagaan xuquuqdeeda ilaa heer maxkamada in la gaaraan wax kasto ay u baahantay in ay garab istaagaan waxa kale ay ka dalbatay guud ahaan Soomaalidu in ayga laftooda ay garab istaagaan oo ay caawiyaan say ku caawin karaan sida ugu horeysa ay ku caawin karto waxa way in muqaalkan hadda aan duubeyna ay hooyada ay saarantahay in aan si shargareeso aad dadka aad si gaarsiiso hayeelay markii muuqaalkan la arko dad badan uu gaaro deela markada muxuu u tagaa dadkii arinta farinta ku socotay inaga markan halkan soo farisana aan hadleyno iska hadlimeyno waxaan u hadleyn anagu waxa weey waxaan nahay in bulshada indhaheedi baanay anaga u soo gudbinayna wixii ma taqanaayo marka ayad ah isaga hadli karin laakiin shacabku waxa lagu baahan inay share gareeyaan oo dadkii ay si gaarsiyaan markay dadka si gaarsiyaan marka ayada ah ilaa heer dadkii la soo dooranay ee wixii ma taqanaayo qosay muqaalka gaaraya kadibna hooyada waa loo iman wala caawin waxa kale oo lagu caawinaya idana ay maamada cusaneysa in dhaqaale loo ururiyo waa dareemi kartaa qof xanuunsan intaas oo sano isbitaal ku jiro dibkiisa ma taqanay ma yaro marka qofkan wuxuu jihad hadda hooyada ay kula jirtaa in ma taqanay ay heshaa caafimaadkeeda in ay heshaa xaqi ma taqanay ay lahayd maadaama taqanay lagu had gudbay marka arrimahaas oo dhan ma taqanay waxa ka caawin karo waa Soomaalida marka Soomaaliyeey aan iskaashanno hooyadan ma taqan aan caawin ka soo qaad adiga maanta hooyada ama aabaha ama walaasha oo xanuunsan intaas oo sanan ma taqan isbitaal ku jirtay caawinaad u baahan inaad garab istaagto ma taqan u baahan een cunto ma taqan aan dhunta amrinin calooshayna banaankaas ee taala idan sariirtaas ku saarantahay xanuun intee leeg ba ma taqan ayaa dareemaysa wax aad weyn weey wax meeshan ugu soo koobi karana ma aha marka muqaalkan aan si shargeyn dadkan aan si gaarsiino si hooyadaasi aan u garab istaagno markasta waa in aama taqanay aan garab taagnaano dadkeena Soomaaliyeed xuquuqdeena ma taqanay aan raasano daawadayaal insha Allah halkan ku soo koobaya barnaamijkan intaan midkan kan xukumaad ee beedmo nabadiino sadexeer